محاو غصور تقالي ديريرتي دولماسيا دي دي اي كولا جيرين سومالي لان قيلي اي حسن شيخ محمود مدحوينا سوماليا اي ابوق اي مران كوبيلابي قرشيا شو دي دولماسيا دي دو اي دون اي نيني نجي تاو ناكسن كاران رئيس الوساري ابي احمد او يساقونا كسوقنا ودن كيوغاندا اي وحا او عيارا اي برتلمامي دولماسيا دي دو او كوغوليستو هشيسكا تاريخيقا اهي دحمر اي سومالي لان اي ايتوبيا هذا ما حاهر سيدينا وإحنا كيتا كجاري ويان قيل لي حسن شيخ محمد هدف كودي لما قضوا صلقوا أقول در هذا يو وتجبه حد بالماسية ذي ده ينور وربحين تين كسو كوبين وفتي وهو جامين يي حسن شيخ محمود وكان بابا هاي مقالة مقدشو يي حرون توضن كصومالي يا أيام مرتي قيلنا يي فدي حوي سياسة ذي قرشها يوكع تمين وهاسيد يي سهر تاجي لهايين هشيس كصومالي لان يو يتوبيا دحمري ايا وحا اي كو بلابين بوق ياسا وحا نو دمد يكولان كاسي كاسو قيب غالي اي كان فريرين حسن شيخ محمود او اسكو قاضي مركي وقوه الرئيسي باحوك هياها ارور قبليت كا ايقاد وكسو تشيدا ودن كا ايتوبيا ايا او دحمر اي اسكو داعسا وحا وين دلي اي كاسيه او سالكا كو حي حوك هياها او كاساري قرشياشي اي او چندياشي اي سومالي ياسيدا قار كا او دونيسي اي شركاسي لغا قهطل مدحوينها ودن كا اوغاندا ايان او قطنبين تي شاقي ان مدحوينها سومالي حسن شيخ محمود او ليمي كولا مادا تن وحيابك بحسن دبلوماسية دا كواسي او لغا يغيق صودو نتيجة محصول كي اي دون اي انجيلي اي حسن شيخ محمود ايان وحا اي كسور دماتي عمبارين يوسيدا او كالعيب سياسة ديدو اي لكل مي iyadoo aan waxba looga qaban heshiiskii is afgarad ee ay doonayeen in la is hortaago urur goboleedka igadna uu ka soo saaro war murtiyeed raisul wasaaraha Itoobiya oo goobtaasi tagay markii shirkaasi xidmay isaga oo shirka la ka qayb galiya ayaa waxa uu ciyaarayay talaabooyin diblomaasiyadeed iyo qorshayaal uu xulufo ugu sameynayo heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada galeen kuwaasi oo ila wareediyo warbaahinta xogogaal ay ka helaysa sida ay sheegayaan guulo wax ku ool ah laga gaaray guldarada ay wajaheen geelle iyo xasan sheekh maxamuud ayaa waxa saldhigu ahaa si ka baxsan heerka diblomaasiyadda oo ay wajaheen qorshahoodii kala horeeyay iyadoo xasan sheekh maxamuud uu mintir horteeyay sawaxanka uu madaxweynaha Soomaaliya ka sameeyay shirkaasi dhexdiisa isaga oo la murmaayo xogayaha urur goboleedka igad ayaa noqday arrin weyn oo si weyn ay warbaahintu u qaadaa dhigto taasi oo muujinaysa inay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka maran yihiin diblomaasiyadda siyaasadeed iyo sidoo oo kale qaabka loo fuliyo qorshayaasha ay doonayaan iyo in aanay haynin wax awood iyo garab ah oo ay heshiiskaasi isu hortaagaan sidoo oo kalena uga soo horjeesteen tanina waa sababta koobaad ee keentay in qorshayaashaasi laga dhaxlo guuldarro oo aanay ka soo bixin natiijadii ay doonayeen labadan hoggaamiye lambar laba Itoobiya oo xulufo siyaasadeed oo xoogan sameysay oo geeska taasi oo si weyn cadaadis u saartay labadan hoggaamiye sida weyn uga soo horjeeda heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada galeen taariikhiga Soomaaliya ayaan hayn qodobo 1 iyo 2 ah oo ay garowshiyo adduunka kaga hesho Soomaaliland oo madax banaani doonaysay 33 sanadeed ee ugu dambeeyay markii horena ahayd dawlad madax banaan oo iskeed ugu biirtay wadanka Soomaaliya ayaa miiska taala taasi oo diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee Soomaaliland ay sameynayaan dadaallo xoogan oo looga soo horjeedo caqabada ay ku tahay Muqdisho nolosha shacabka Soomaaliland iyo sida oo kale is hortaagida inay horumar gaaraan labada qodob ee horseeday guuldaradii ay sida wada jirka ah u qaadayeen Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala inta labadii diblomaasiyadeed ay qaadayeen ay ku bilaabeen buuq iyo sawaxan kadibna ay ka fashilantay iyo in wadamada caalamka ay ku qancin kari waayeen dooda ay isku hortaagayaan heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray tan iyo ah guul siyaasadeed oo ay gaareen Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya oo heshiis taariikhi ah ka dhaxay ayaa iyaguna sameysanaya xulufaysi siyaasadeed oo ka xoog weyn kan ay ku hawlan yihiin Soomaaliya iyo Djibouti waxa la si wada jir arintaasi ugu haya gacanta wadamada Imaaraadka Soomaaliland iyo sidoo kale Itoobiya